diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa duuliyaha lahaa inay loo yaqaano Bayraqdaar TB2 ayaa lagu arkay qayb ka mid ah gobollada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo maalmahan uu ka socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada dawladda Soomaaliya, mucaasiyada deegaanada iyo Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Ahmed Macalli Fiqi ayaa xaqiijiyay diyaaradaha Turkiga isagoo sheegay inay garab ka heleen dawladda Turkiga oo ku gacansiinaysa dhanka duqeymaha cirka. Fiqi ayaa tilmaamay in markii hore uu Mareykanka ku garab taagnaa, balse haatan uu ku soo biiray Turkiga oo tababaray qaar ka mid ah ciidamada howlgallada ku jira. Talal uusan sheegin ayuu tilmaamay in sidoo kale ay ku taageereen howlgallada. Waxa uu ku sifeeyey sababta keentay arrintan inay tahay kadib markii dawladda iyo shacabka ay wadajir ugu jeesteen dagaalka dheeraa Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay: haddaba maxay yihiin Bayraqdaar TB2? Diyaaradahan TB2 ayaa la sheegay inay yihiin diyaarado heerkeedu sarreeyo, isla markaasna ka tayo wanaagsan kuwa laga soo saaro dalal badan oo Yurub iyo Mareykana. Diyaaradahan waxaa soo saartay shirkadda Bayraqdaar, waxaana naqshadeeyay wiilka uu sadagu u yahay madaxweynaha Turkiga. Shirkadda soo saartay diyaaradahan ayaa sheegtay in dhowr boqol oo diyaaradood oo nooca TB2 ay hadda ka howlgalaan dalalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo Azerbaijan, iyo sidoo kale dalal Afrikaan oo iibsaday diyaaradahan, kuwa oo kol horeba lagu arkay sida gobolka Tigray ee Ethiopia iyo dalka Djibouti oo ku soo bandhigtay sanad guuradeedii 45-aad. Bayraqdaar TB2 oo culeyskeedu yahay 150 kilo ayaa ka howlgali kara masaafo dhan ilaa 300 kilomitir, sida ay sheegtay shirkadda diyaaradahan soo saartay. Waxa uu dhererkoodu dhan yahay 12 mitir, halka joogoodu joogo 2.2 mitir, waxayna leeyihiin awood ilaa 300 litir oo shidaal ah. Diyaaradahan ayaa qaadi kara 4 gantaal oo waaweyn. Waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay fure u ahaayeen guushii Azerbaijan ay ka gaadhay Armaaniya 2020. Diyaaradahan ayaa Turkigu sidoo kale u adeegsaday dagaalada Suuriya iyo Liibiya.